shaad qurux badan baa inoo qabsantay doorasho muddo badan laga soo shaqeynayo hadda bilowgeedii iyo bafurkeedii annagoo aanu bilownay oo aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd marka annaga waxay noo ahayd farxad inaanu doorasho bilowno inaanu ku bilowno weliba laba kursi oo aada u culculus marka waxaan rajaynayaa inay dhammaantiin dalkao dhanna ay farxad u tahay in doorasho ka bilaabatay labadan kursi ee maanta la qabtay doorashadeedu kuraas kalaasi inanaan doonto oo gobolada waqooyi ku harsan xildhibaanada kusoo geli doono golaha shacabka ka waran iyaguna dadaalada iyo diyaargarowga aad sii muujinaysaan maadaama ladinka sugay inaad qabataan doorasho xor iyo xalaala hadda dee annaga diyaargarowgay waxaad ka aragtaa doorashadaan qabannay diyaargarow nooma dhinna diyaaraan nahay doorashadana saanay ku soconaysaa waxba nagama dhinna mar haddaan doorasho qabanay diyaargarowbama hadhin halkaasu ma iskaga sii xigaysaa insha allahu tacaala afar iyo afartan kursiya hadhaynaa saasuma isugu sii xigi doonaa haddii ilahay qadaro waa garta ugu dambeyn farinta la wadaagaysid dadka wax codaynaya ama ergooyinka ah iyo guud ahaan dadka qaybgalaya doorashooyinka gaar ahaan golaha shacabka ee ku matali doonaa kuraasta gobolada waqooyi farinta la wadaagaya waa farinta sida guud doorashooyinka iyo dadka khusaysa waxa weeye dadku inay maaragtay xor yihiin kuraastooda inay iyagu dooranayaan in la doorto xaq u leeyihiin inay wax doortaan xaq u leeyihiin farintaasaan la wadaagaya annaguna aanu nahay guddi madax bannaan oo u furan cid kasta marka la mar habraacyada iyo nidaamka doorashooyinka u yaalla inaanu diyaar u nahay dadkaas inaanu shaqeynayn u sheegaya wax caqabado hadda alla kulantay ma jirtaa inta doorashada ku jirta ma jirto caqabadaha dee maalin kasta caqabad waa iska jiraysaa laakiin caqabad la odhan karay doorasho hor istaagtay ama doorasho ay habaaqatay ma jirto marka waana doorasho qabanay marka wax caqabadan sheegnaa ma jiraan labadan kursi bilowga ah doorashooyinku waxay ku noqon karaan kuwa kale in qorshayaalka loo dejiyo mise iyaguna way daba socdaan maya wax qorsho waa dejisan yahay qorshayaashu waa yacnii doorashaan qorsho lahayn ma jiro kuraasta qorshahay kuraastan lagu galoba kuwa kalena lagu gelaya marka fursadan sidoo kale waxaan doonayaa inaan uga faa'idaysto dhammaan dadkii qaybta ka qaatay doorashadan quruxda badan leh inay inoo qabsanto ay uga horreeyaan ciidamada amniga kala duwan si khaas waxaan ugu mahadnaqayaa booliska soomaaliyeed uu taliya xijaari uu hogaamiyo iyo booliska gobolka banaadir iyo qeybahooda kala duwanba si ay kala yihiin oo shaqo nafuurida oo hagar la-aana sameeyey oo maaragtay si wanaagsan ula shaqeeyey sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xafiisada kale sida xafiiska heer federaal ee gudka doorashooyinka madaxdooda ugu horeeya waxaan u mahadnaqayaa gudiga khilaafaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee kasoo qeyb galay waxaan si aada iyo aada ugu mahadnaqayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha oo gacan buuxda naga siiyey ugu horeeya ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo dhammaan howlwadnadiisa kale doorashada la shaqeeya iyagoona gacan muhiima oo maaratay halkan shaqada timaada naga soo gaaray na soo gaarsiiyey markaas iyo cid kastoo qeyb ka ahba iyo dhammaan madaxda qaranka soomaaliyeed oo dhan si u dhan yihiin oo qof kastaa contributionkiisa ku leeyahay marka intaasna waxaan doonayna inuga faa'idaysto.